inay la yimaadeen xeelado ay kaga duwanaadeen dadka kale ayaa ka dhigay 9 qof ee ugu la yaabka badan dunida. Waxay isku xardheen buugga mucjisooyinka oo ay adag tahay sida loo galaa. Ma og tahay inuu caalamka kugula nool yahay ninaan 48 sannadood seexan? Mase la socotaa inuu jiro nimaan 60 sannadood qubaysan? Ama in la heli karo nin cuna bir ay adag tahay in la jebiyo? Si aad wax badan uga ogaato qisooyinka 9 qof, like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, dhammayso warbixintan, siina faafi muuqaalka. Mahadsanid. Amu Hadij, oo ah nin reer Iraana, waa 80 sano jir, qofka ugu wasakhda badan adduunka ayaa loo aqoonsan yahay. Waxa la ogaaday inuusan qubaysan muddo ka badan 60 sannadood. Waxa uu ku nool yahay duurka tuulada Dijga oo ku taal koonfurta Iraan, waana fulay ka cabsada biyaha. Waxa uu aaminsan yahay inuu xanuunsanayo haddii uu qubaysto. Xilli roobaadka waa marka keliya ee aan muuqiisa la arag. Waxa uu ku dhuuntaa buuraha si aan dhibicda roobku jirkiisa u taaban. Si uu caafimaad u helo, waxa uu maalin kasta cabbaa 5 litir oo biyo ah iyo qasacad saliidda dhaxlan ah. Waxa kale oo uu jecel yahay inuu cabbo sigaarka, isagoo cuntadiisa ugu fiican u doortay hilibka doofaarka. 2. Ninka cuna biraha adag, Major Latutu. Waxa uu bilaabay cunista walxo aan caadi ahayn isagoo dhalinyaro ah. Bandhigyo fagaare ah ayuu ku soo bandhigay markiisii ugu horreysay 1966. Waa nin awood buuxda u leh inuu cuno walxaha adag ee aan nafaqada lahayn. Ma jecla cuntooyinka la kariyo, waxaana isagoo yar la ogaaday inuu cuno biraha khafiifka ah. Dhakhaatiirta ayaa ogaaday in ninkani caloosha iyo mindhicirada uu ku leeyahay dahaaro dhaadheer oo u ogolaanaya isticmaalka biraha, kuwaas oo wata dheefshiid isku qasi kara cuntooyinka iyo walxaha kale ee adag. 3. Julia Guntal, haweeneyda dunida ugu xaglaha jilicsan. Waxay awood u leedahay inay isku keento madaxeeda iyo lugaheeda iyadoo isku laabi karta sidii siligii ama taayirkii ama kartoon. Gabadhan oo u dhalatay dalka Ruushka markii ugu horreysay ee dabeecaddan lagu arkay ayaa laga baaray jirkeeda inay lafa ku jiraan, waxaase la ogaaday inaysan waxba kaga duwanayn dadka kale. 4. Jia Onjod, oo ah nin reer Vietnama, waa 79 jir, aan hurdo seexan muddo ka badan 48 sano, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Vietnam. Wax dhibaato ah kuma qabo soo jeedka. Waxa la sheegaa inuu caajis badan dareemo marka uu keligiis noqdo ee dadku ay hurdada ku nasanayaan. Rolfe Bujalis waa ninka ugu daldaloolada badan dunida. 516 god ayuu ka jeexay jirkiisa, waxaana ku dhex jira giraamo iyo biro badan, isagoo wajiga ku leh 2 gees oo fiiqfiiqan. Ninkan oo ka soo jeeda magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka ayaa Junior's World Record u aqoonsatay qofka ugu daldaloolada badan dunida kadib isbeddel uu ku sameeyey jirkiisa. 6. Ashkaas Sikena waa qofka ugu faraha badan dunida. Waxay ku dhalatay 14 farood iyo 20 suul oo gacmaha iyo lugaha dalka Hindiya ayay ka soo jeedaa. Junior's World Record ayaa u aqoonsatay qofka ugu faraha badan caalamka sanadkii 2010. 7. Tayo Borjan oo ah 96 sano jir ayaa ah macallinka ugu da'da weyn yoogada, isla markaana waxay awood u yeelatay in ay 70 sano samayso jimicsigan. Waa tababare aad u sarreeya oo xirfadda jirdhiska yoogada ah, taasi oo tan iyo yaraanteedii ka soo shaqaynaysay ciyaar dhaqameedka ka soo bilaabatay Hindiya dunidana ku faaftay ee yooga. 8. Francesco Di Mungo waxaa loo aqoonsan yahay ninka haysta qofka ugu afka weyn dunida. Daamankiisa oo dhaadheer iyo bushmihiisa oo balbalaaran ayaa lagu qiyaasaa 6.69 inji. Waxa afkiisu qaadaa daasadda sharaabka Coca-Cola. Markii Junior's World Record ay u aqoonsatay qofka ugu afka weyn adduunka, Ram Singh Jahan oo Hindiya ayaa haysta rikoorka inuu yahay qofka ugu shaarubaha dhaadheer caalamka. Waxay ku qaadataa 1 saac maalin kasta inuu shanleeyo oo nadiifiyo. Shaarubihiisa ayaa lagu qiyaasaa 4.29 mitir. Waxa uu awoodaa inuu xardho oo u sameeyo magacyo iyo qaabab la fasiri karo.